xaflad lagu soo dhaweynayay musharax xildhibaan aqalka sare ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo waliba qaraabada murashaxa. Deeq Cabdullaahi Cusmaan iyo Axmed Cali Nisteex oo ka mid ah dadkii ka soo qayb galay xaflada ayaa waxa ay sheegeen in musharaxa uu u qalmo kursigan uuna yahay nin aqoonyahan ah. Waxaan maanta halka magaalada Kismaayo ku soo dhaweynaynaa musharax Cabdiraxmaan Maxamuud Guure oo musharax u ah aqalka sare dowladda federaalka. Intaa kadib markaan ay u gudbo, waxaan rabaa inaan halkaa kala hadalno madaxweynaha Jubbaland iyo labadiisa golo, mudane madaxweyne. Haddaan nahay beesha horaarsame, waxaan kaa codsanaynaa, si sharaf la kaaga codsanaynaa aqalkii sare labadii kursi ee beesha sade ka dhexaysay. Mudane madaxweyne waa wareegto, saad ka warhayso sanadka hore waxaa ku fadhiyay niman beesha sade ah. Saaki waxaan u taagannahay oo miiska aan u taagannahay oo aan kor taagannahay inaan helno xuquuqdii aan ku lahayn Jubbaland. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintan shaacinta ah ee xilka senatorka Cabdiraxmaan Maxamuud Guure ee annaga ka codsanayna dhammaan hay-adaha ay qusayso ee maamul goboleedka Jubbaland oo ugu horeeyo madaxweynaheena madaxweyne Maxamed Axmed Maxamed Islaam oo halkan aan ku wadanaa madaxweynaha Jubbaland iyo dowlad goboleedka Jubbaland baan ka codsanaynaa aqalka senatorka labadii saaxiibnood ee gobolka Gedo ee xiban ka mid ah inaan xaq u leenahay beeshan ay xaq u leedahay. Aana wadana sanadkan senator Cabdiraxmaan Maxamuud Guure oo aan isleenahay waa nin khibrad u leh hoggaaminta ummadda iyo deegaamadaba. Musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Guure Cabdixuud oo ugu dambeyn madasha ka hadlay ayaa sharaxay waxyaabaha uu qaban doono haddii uu kursigan ku guuleysto. Anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamuud Guure, waxaan u taaganahay inaan ka qayb qaato musharaxnimada senatarada ka soo galay gobolka Gedo, harsatan Jubbaland. Marka waxaan aaminsanahay qofnimadayda maadaama aan ahay oday xog ogaal ah oo cimriyey oo wax badan u soo joogay gobolkan Jubbaland. Wixii qalad ka dhacay iyo wixii wanaag ka dhacay oday u soo taagnaa oo aan ahay oday wada dokumentaalka ninka hadduu weynaada waa dokumentaalti dokumentu waa soconaa waa arkiibyo maadaama arkiib yahay aqoontayda aan ku hamiyo oo aan ku jeclaa inaan ummadayda cadaalad meesha u tarraysa Goryaale iyo Kambooni intuu u dhexaysa oday waxaan ahay geed kasta garanaya oo cimriyey ninka hadduu cimriyana uuse cadaalad ahayna dadkiisu wuu ka warhayaa qof kaste Soomaali waxaa ka jiraan ka warhaynaan. Leila Cumar Cabdullaahi, Jubbaland TV, Kismaayo.